waa salaamantihiin soomaaliyo idil meeshaad joogtaana ku salaamantimarka koowaad marka labaad hadduu ilaahay eroon yahay waxaad maqli jirteen u malayna american kon daalanti iyo dubay kon daalanti iyo hebelow kon daalanti maqli jirteen maanta waa kana waxa laydiin keenay waa somalis god talenti waa hibadii hal abuurka nin kasta wuxuu ilaahay baray inuu waxa la rabo goobta la soo istaago isqalqalluucyo kaale iska arag markii lagu doortana ogow hadda markaas inaad falaa ka baxda waxaad noqonay qof la yaqaano oo caan oo soomaaliya bes maya adduunko dhana laga aqoonsanahan kudha mahu maleyn wax yar ma yara waa maasha allahu waa arrin ilaahay nagu maaragtay na siiye sadaqo ani camal ma nogaayo adoo kale waa noqonaa laakiin madaxaan inaad hoosta iga soo gelaysa ma rabine waa kuugu sii dulqaadana kawdhe marka bulshada waxaan u sheegaynaa ha ka faa'iidaystaano fursadooda ha soo bandhigaano ursanin balaayo ku ursata fursadooda ha soo bandhigaano maanta qof walba hibadu ilaahay siiye banaanka ha ula soo baxona ursanin annagana waxaan diyaar u nahay mar walbaba inaan idinka haqartirno oo runta naga dhahno ursanin balaayo ku ursata qabta gafuurkiisa mar walba waxaan diyaar u nahay in annaga aan idin soo dhaweyno balaayadana ursanaysaan dhib nagu haysa intaa soo dhaweyno oo kaale iska arag somalis god talent ninki ka daaha asaa iska daahiyanagananama arkaayo nama eedayona eedin asna eedinnama eedi namaday marka waxaa dhira ahna ursaninio waxaan dhihi lahaa soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada soomaaliya o dhan uu ka dhexeeyaa meel walba soomaaliya satada soomaaliya meel walba ka joogaan ku dhahay diyaaray kuu tahay soomaaliya god talent hibada iyo hal abuurka agta ka soo istaaga bandhiga waxaad haysaan oo dhan ku faraqa annagana doorashada idiin badinayna waa inoo stage iyo somalis god talent hibada iyo hal abuurka hibadu alle ku sii banaanka soo dhig waa salaamantihiin